ogtahay hooli caano qas badarsi qada adeega soo adigta bariiska karsada mac salaami ah qaar badan aad rijeena dhaaf soo xirta waxa ay jidadkan kala duwan ee qaarkood jajaban u mareysa waa lix caruur ah oo ay iyadu dhashay korintooda kuwaas oo hadda aan haysan kaalintii aabbaha waa ku faraxsanahay inaan shaqaysto inaan wax qabsado inaan maanta meeg wax qabsakaro meega aan farsanaya maasha allah Seynab Cabdikariin waa hooyo la daalaa dhicisa korinta caruur lix ah oo aabbahood ay kala tageen oo hadda ayadu uun fiirsanaya waxa ay muddo ku dhow laba sano ku shaqaysataa wadida mootobajaajka taasoo ay dad ka soo kiraysato isla markaana si maalinle ah looga rabo $10 bajaajkaas aan wada kirankooda noloshiida ka faaraystaa imigana kugu qabsadaa mootaas aan wadan $10 la iga rabaa $10 la dhiibaa waxay maanta iga soo bato ama waxay ii faa'iido noqdo shidaalka diraga saaro biiraan ka dhigtaa Seynab hadda waa umul muddo ku dhow 4 biri ayay dhalan tahay sidaas oo ay tahay danti iyo daruufta ayaa biday inay kaxayso bajaajka si caruurteeda ay ugu dhiciso biilkooda iyo wixii ay cuni lahaayeen waxay inooga sheekeynaysaa sababaha ku kalifay kaxaynta mootadan hooyo inmeedu shaqaysaanahay shaqadana waa lama huraan inaa xoogaaga maashin wax ka fiican marahay bajaajkaas aan wada kirankooda noloshiida ka faaraystaa imigana kugu qabsadaa mootaas aan wadan $10 la iga rabaa $10 la dhiibaa waxay maanta iga soo bato ama waxay ii faa'iido noqdo shidaalka diraga saaro biiraan ka dhigtaa waxa la wado waxay tahay maanta biilka ku dabaro ilmahaagana wax uu qabso haddii maanta $2 ama $3 meel uga dhigtidna ijaarkii korontadii biyaha iyo dugsiga waa alxamdulilah hadda lixa ay joogto maa kala tagno wallah tana caanad la dhiibaay mitanad caanad la dhiibaay bis wax kale ma ku daraan caanaha bis oo ilmaha wax kale ma siiyaan oo subaxdiina u geysto ama qarka soo maraa iyeeso ay xanaaneyso kuwan kaleetana roorayn ba ayka iskaaxaayo bilowgeedii barashada mootada waxay Seynab kala kulantay caqabado kala duwan sida shil ay ku gashay mootadan iyo in bulshada siyaabo kala duwan ay u arkaan wallaahi qaadadna waxa ku dhahayaan qaarkood muxuu ahaa naaga bajaaj wada ilmaha bis laakiin wax kale laakiin dadka waaweyn laakiin maasha allah ani waa qaada waa shaqaystaa Seynab ku shaqaysaana waa shaqaystaa marka shil aan la galay inta yurista haysta marka waa bartay waxaa la baran horta lagu dhigtoona laguma dheefsado marka alxamdulilah waxaan leeyahay shaqo fiican waa bajaajka qof maanta noloshaada ku dabarnay jaarka iskaaga bixinay dugsiga iskaaga bixinay maanta ilmaha dacunka xanuunsadoo ku qaadanaya qaf iyo qaad ma dhihisid waa ku shaqaystaa alxamdulilah marka aad ku sugan tahay magaalada caasimada ee muqdisho way dhibaato badan tahay adigoo haweena in 18 saac wax ku dhow aad mooto saarnaato waayo wadooyinkeeda ayaa ah qaarkood wadooyin aad u jajaban oo aan loo adkaysan karin hooyo Seynab Cabdikariin waa hooyo haysata lix caruur ah waxa ay sidaad u jeedaanba darawal ka tahay mootadan aan saaranahay islamarkaana waxa ay ka biishaa lix caruur oo ayadu hormuud u tahay islamarkaana fiirsanaya waa dareemi kartaan dhibaatooyinka ay leedahay in adigoo haweena aad mooto kaxayso laakiin iyada danta ayaa iyo duruufta ayaa baday Safiye Ismaan Cabdulla Shabeelle TV Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta